madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada adisaaba ee caasimadda dalka etoobiya waxaana garoonka diyaaradaha ee boole international airport si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya mudane abaay axmed madaxweyne farmaajo ayaa casuumad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abaay axmed waxayna ka wada hadli doonaan adkeynta xiriirka labada dal iyo guud ahaanba xaaladda iskaashi ee gobolka iyo dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha wafdiga madaxweynaha la socda ayaa iyaguna kumala yeelan doonaa dhiggooda dalka etoobiya si ay loo xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac safarka waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda danjira mahad ciise cawd wasiir ku-xigeenka maaliyadda mudane cabdilaahi sheekh cali iyo la taliye ka tirsan madaxtooyada qaranka soomaaliya xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv